kulanti wacan oo wanaagsan daawadaal dhegeystayaal ku soo dhawaad barnaamijkii xog doon oo aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada jana waxaa idin soo jeedin anigoo ah wardheer muha taariikhdana waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12-da 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah degdeg farmaajo oo go-aan kasoo gaaray dibadbaxyada maalintii saddexaad gelgele magaalada muqdisho kiiska badda khilaafka jubbaland dhanka kale intuu barnaamijkana xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan faahfaahino laga helay qarax xooggan oo ka dhacay gordhow muqdisho sidoo kale intuu barnaamijkana xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan mas-uuliyiin lagu la-yahay doontii kula degtay magaalada beledweyne qodobadaasi qodobo kale ciise leh aad ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeena xogdoon iminkana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan waxaa weli socda dadaallo lagu gurmanayo laguna baaday goobee dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab oo doon ay saarnaayeen degtay fatahaada webiga shabeelle inta u dhexaysa magaalada beledweyne iyo deegaanka ceel jaalle mas-uuliyiinta laga soo badbaadiyey doontaas ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee gobolka hiiraan cabdifataax xasan afrax iyo duqa degmada beledweyne safiya sheekh cali jimcaale iyo dad kale weli waxaa jira dad lagu la-yahay doontaas waxaana ka mid ah dadkaas la taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha hirshabeelle dahabo axmed xasan iyo askar ilaala u ahayd mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beledweyne ayaa waxa ay haatan wadaan dadaallo dadka fatahaada ku maqan oo ay doonta la degtay ku raadinayaan waa tahay daawal dhegeystayaal welina waxaan ku dajinaa qaybihii hore barnaamijkeenna xogdoon iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa war gordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in jugta qarax xooggan oo khasaare kala duwan geystay laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada muqdisho sida dad goob joogayaal ah inoo sheegeen qaraxa oo ahaa miina lagu qariyey qashin lana dhigay wadada dhinaceeda oo ah isgoyska taleex degmada hodan ee gobolka banaadir qaraxa ayaa sababay dhimashada mid ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda ka shaqeysa waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa inuu jiro dhaawac qaraxa ayaa waxaa goobta la dhigay ku yaala mid ka mid ah bangiyada dalka waxaana muddo daqiiqado ah hakad galay isu socodka dadka iyo gaadiidka halka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo aan ka fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay waxaana haatan xaaladda ay tahay mid degan waa tahay dhowr dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena xogdoon iminkana qodobka xiga waxa uu noqonayaa warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu warbixin iyo go-aano dhammaystiran kasoo saarayo maalmaha soo socda xaaladaha ka taagan soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ilaa lagu kalsoonaan karo oo ku sugan madaxtooyada soomaaliya ayaa inoo sheegay in go-aanka madaxweynaha ay ku salaysnaan doonaan xaaladda guud ee waddanka gaar ahaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee damqiyay dowladda ee dalka ka dhacay sida wararka aan helayno ay sheegayaan in dowladda federaalka soomaaliya ay damacsan tahay inay shacabka kusoo rogto lacago canshuuro hor leh kuwaasi oo qayb ka ah kobcinta dakhliga iyo maamulka maaliyadda dalka ujeedka canshuurtaas ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay horumarinta dalka iyo gaarsiinta guulo waaweyn sidoo kale madaxweynaha ayaa si kooban u qeexi doona arrimo ka guuxaya maanta dadweynaha soomaaliyeed ee u baahan in loo iftiimiyo sida kiiska badda oo yaala maxkamadda ICJ khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo xirnaanshaha jidadka magaalada muqdisho xukuumadda nabad iyo nolol ayaa lagu eedeeyaa in ay cabuurin gelisay shacabka muqdisho gaar ahaan dhanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday jidadka xiran ayaa maalintii saddexaad ka socda magaalada muqdisho welina dowladda jawaab rasmi ah kama bixin inkastoo duqa muqdisho uu shaaciyey in cabashadaasi guddi kasoo talabixiyo u saaray waa tahay daawadaal dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena xogdoon iminkana waxaan warbixin kaga haynaa madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi oo xariga ka jaray xarun casri ah oo guddiga qandaraasyada somaliland ay ka dhisteen magaalada hargeysa marwa arrimahaasi ka hadlay hadaladiis waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismo casri ah oo ay xukuumadda somaliland gaar ahaana guddida qandaraasyada qaranku somaliland ay ka dhisteen magaalada hargeysa dhismahan oo ah mid casri ah ay ku shaqayn doonaan guddida qandaraasyada qaranka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland xadhiga ka jaray waxaana madaxweynaha uga warbixiyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka mudane nuux maxamed xuseen isagoo madaxweynaha uga warbixiyey dadaalka ay qaran guddi ahaan geliyeen si dhismahaasi u hirgalo waxaanu kugu soo dhaweynaynaa saaka daartan quruxda badan leh maasha allah mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeen baad nala barbar taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo mudane madaxweyne waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabiyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aad noo dhammaystirtood noo qabiyo tirtay waan kaaga mahad celinaynaa mudane madaxweyne waxaa sharaf iyo taariikhba kuu ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan
taana waa mid aad taariikhda ku gali doonto mudane madaxweyne waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhamaan cid alla cidiina la soo shaqeysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay Albaraka Construction Company mudane madaxweyne halkan waxaan uga mahadcelinayaa dhamaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la'aantood aan wax badan inoo qabsoomeen waxaan halkan iyagana aan uga mahadcelinayaa dhammaan tartamayaasha aan har iyo habeenba aan tartanada aan u qabanno oo si xilkasnimo leh oo wadaniyadu ku jirto noola shaqeeya mudane madaxweyne waxaan halkan iyagana aan ka xusayaa shirkadda Segaljeed oo dhammaan boodiska dibadda ku yaala quruxda badan leh iyo kuwa gudahaba si firiyan ugu caawiya iyagana halkan maamulkooda waan uga mahadcelinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si mug leh ugu mahadnaqay markaana qaanay hawsha ay gudida qandaraasha qaranku ay u hayaan bulshada Soomaaliland horta guriga oo ku duceynina in Ilaahay mid barakala ka dhigo hawsha saaga hasan wariga u hayo anuu waxaan mahadnaqayaa qoladii booska cusub ee laba soo dhigay shaqeynayay horta magac wanaagsan baa leedahay bina aadmaran magac sami jawaab xasanaat ifi akhraba dadka shicibka iyo umadu aad iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo dhowaadin inkastoo aan yaraada waa hawshii loo diray hawla shirka cala waajib loo oran karo hawlaha hadii la soo diro laakiin haddana admissibility ayna waa dadasha dadka inay hawl ka amaran mar hadday umadu idinka raali tahay anaga waa in mahadnaqayna oo haddii hawshii qaran kale iyo dibaasi fiican gooteen waa idinka mahadnaqayna waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad waana maxkamadaha ugu adag waa la xajalay ka talsay guysa inta badan ilaahay quraanka markuu leeyahay jihad waxa soo horaysiya wajahadu bi amwaalka wa anfusika hatta nafta xariga ma maraya marka hadaa aad kala dar qaadsa laba dhig isku haysta waxa ka dhib badan inaad dar qaado laba la xajalay isku haysta marka dadkii la xajalay isku haysta haday idin mahadnaqeen oo ku qanaceen oo shacabku aad maanta idin hayo waxaan ku dhirayaa inay halka ajeexdeen inay ku haysaa oo hay'ad kasto dadka wax ka dhaxaya haysaaba inuu wada marto waxyaalaha dawladaha afrikaanka ee soo koraya ama dawladaha dibadda hore gal lagu canaanto ama ay ku jawaan waxa ugu horeeya waxaan leeyahay wax taamarid wuxuu ka baabaa ugu horeeya ma hal laarish qof u bixiyo qofku wuxuu laarish bixiyaa markuu taag waayo xaq waayo ay ku marmaraa laarish iyo qaraabadkiil iyo hebelii doon hadii cadaaladda helada ku kalsoonay u qaada horna wuu maraa marka imika dadkii baamisarka ahaa ee dowladda wax ka doonayay dowladdu waa shaqaalayaha ugu badan waana qandaraas qaataha ugu badan mar hadday dadka raalida ka yihiin waad ku hambalyeelinaa taariikhii magacna waa ku leedihiin ifi aakhira wax laga waxaad ka yiraysaa dee xasanad iyo ajar haddaan dal yaraa tahdo inaad gudoomiye noqoto odayaasha way arkooyeed sida wanaagsanna aw shaqaysaan magac iyo maamuus bay kuu tahay waana wax ilaaha lagu madiyaa nin yaroo shaqadu bilaabay ilaahay saamaarata ugu hanuuniyey gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu gudoonsiiyey shahaado sharaf ka maqraati kacaysa waxqabadkiisa waad xidhaamada dhigaysanantaan waxaan weeg barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada jeneraal fadlan hadii aad page ku custeen subscribe ino saara sawir bixinayaan damba aw la socotaan mahsanidiin kulanta wacana wanaagsan daawada dhigaysanantaan kusoo dhawaada barnaamijkii xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada jeneraal waxa idin soo jeedinayaa anigu ah wardheer muha taariikhdan waxa ku beegantahay 28 bisha 10 2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah degdeg farmaajo oo go'aan ka soo gaaray dibadda maalintii saddexaad galgala magaalada Muqdisho kiiska badda khilaafka Jubaland dhanka kale inta barnaamijkan xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan faahfaahinno laga helay qarax xoogan oo ka dhacay gordhow Muqdisho sidoo kale inta barnaamijkan xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan mas'uuliyiin lagu la'yahay doontii kula dagtay magaalada Baladweyne qodobadaas iyo qodobada kale ee salaad ku maqli doontaan inta socdo barnaamijkeena xogdoon imikana ku soo dhawaada isaga faahfaahsan waxa weli socda dadaal lagu gurmanayo laguna baaday goobada dad isugu jira mas'uuliyiin iyo shacab oo doon ay saarnaayeen kula dagtay fatahaada webiga shabeelle inta u dhaxaysa magaalada Baladweyne iyo deegaanka Ceeljaale mas'uuliyiinta laga soo badbaadiyay doontaas ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdi Fataax Xasan Afrax iyo duqa degmada Baladweyne Safiye Sheikh Cali Jimcaale iyo dad kale wali waxaa jira dad lagu la'yahay doontaas waxaana ka mid ah dadkaas la taliyaha arimaha haweenka madaxweynaha Hirshabeelle Dahabo Axmed Xasan iyo askar ilaala u ahayd mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Baladweyne ayaa waxa ay haatan wadaan dadaallo
dadka fatahaada ku maqan oo ay doonta la degtay ku raadinayaan waa tahay dawal dhigaysta awlina waxaan ku gudujinaa qaybihii hore barnaamijkeena xogdoon imikana qodobka xiga hadii aynu u gudubno waxa uu noqonayaa war goor dhowna soo gaaray ayaa sheegaya in jugta qarax xoogan oo qasaare kala duwan geystay laga maqlay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho sida dad goob joogayaal ah inoo sheegeen qaraxa oo ahaa